madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Mohamed Cagjar ayaa si rasmi ah u sagootiyay codobyo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan Liu Police. ciidamada ayaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro jabhadda TPLF, waxaana la sheegay inay la geyn doono jiidda hore ee dagaalka ka socda gobolka Tigray. madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa dhowaan si kulul uga hadlay dagaalada ka socda gobolka Tigray, isla markaana sheegay inuu ciidamo u dirayo haddii dowladda dhexe ka soo dalbato. ciidamadan laga sagootiyay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqonaya kuwii ugu horeeyay ee u ambabaxa kana qayb qaata dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe Itoobiya iyo jabhadda TPLF muddo 8 bilood ah.